kaaga mahadcelinaynaa warda waqtigaaga quruxda badan aad noo soo hurtay barnaamijkeena bulshada iyo toddobaad ka xubinteena maanta waxaa inoogu marti ah walaasheen warda cabdiraxmaan cabdilaahi oo ah dadka hibooyinka ilaahay siiyey iyagoo waddankooga jiran joogana samaystay shaqa abuur kana faa'iidaystay fikirkooga soona bandhigay waxyaaba casri ah waddanka hooyana ku samaystay warda kusoo dhawow barnaamijka wando waxyoolaal aad baad u mahadsan tahay inaad igu marti qaadid barnaamijka bulshada iyo toddobaadka wando waxay aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga waxaan jecelahay taariikh nololeedkaaga oo kooban si dad badani kuu bartaan inaad noo soo koobto bismillah magacaygu waa warda cabdiraxmaan cabdilaahi waxaan ku dhashay magaalada hargeysa waxaan ku barbaaray isla hargeysa waxaan ku qaatay dugsigeygii hoose al-irshaad primary school waxaan ka baxay 2009 waxaan ku qaatay high schoolkaygii nuuradiin high school waxaan ka baxay 2011 waxaan ku qaatay jaamacaddaydii jaamacadda gulis university faculty of civil engineering waxaan ka baxay 2015 september hadda waan shaqeeyaa aad baan ugu faraxsanay aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu soo koobtay taariikhdaada waxaan ka warqabnaa waxaad soo bandhigtay qalabka haweenku isku qurxiyaan iyagoo kala duwan haatan halka waxaan ku haynaa kariimkii oo kaliyata laakiin waxaan qaabab kala duwan baad usoo bandhigtay waxyaabay haweenku isku qurxiyaan iyagoo naturaliyood ka samaysay dhir dabiici ah marka waxaad nooga warbixisaa waxyaabahaad samaysay adigoo noo soo bandhigaya bal qaabkaad u samaysay iyo waxyaabahay ka samaysay yihiin waxaan sameeyaa scrub oo ah daashi dabiiciya wax oo ah tan habluhu iskaga qaadaan xaada iyo saamuun waxaan ka sameeyaa dhirteenna dabiiciga ah inta ugu badan waxaan ka helaa dalkeenna aslimilis ayaan ka iibsadaa inta kale waxaan layga keenaa indiya iyo suudaan iyo bangladesh maxaa la dhahday runtii aniga ayaa sameeya aniga ayaana isku dardara soo iminka waxaan haystaa alxamdulilah like customer fiican waxaan geeyaa dhowr meheradood like sida asli iyo meelo kale si qurux badan baad usoo bandhigtay qaabka waan daawaday anigu bartaada facebookaan ka arkay markii ugu horreysay aad baanan u jeclaystay dee in waddankii wax lagu sameeyey bal aan tijaabin karanaa annaga haddaan nahay hablahare somaliland waa tahay waxaad nooga warantaa bal goormaad bilowday fikirkan maxaase kugu dhaliyey in aad waddanka gudihiisa aad ku samayso product noocaan ah ama wax soo saar noocaan ah waddanka gudihiisa aad ku samayso qorxay waxaan bilaabay 23 May 2016 baan bilaabay ayaan bilaabay waxa igu kaliftay markaan arkay inay caqabada inay jirto magaraysaa helidda daashi dabiiciya oo boqolkiiba boqol naturala ayaa igu kaliftay soo waxaan ku bilaabay markii koowaad aniga ayaa isku tijaabiyey markaan isku tijaabiyey baan arkay inuu anigii anfacayo kabacdina waxaan u qaybiyey hablaha asxaabteyda way ka heleen kabacdina saas baan ku bilaabay inaan sameeyo iyagii baa iga dalbaday oo igu yidhaahday naga iibi soo sidaas baan ku bilaabay marka imkana wuxuu ka koobanayay saddex walxadood baan imika sameeyaa scrubkaas oo ah kan jirka nadiifinaya iyo mid aroosaduhu ay isticmaalaan oo habluhu markay ay ku isticmaalaan maqribiga oo kale inay markay gelayaan xamaamka ay u isticmaalaan iyo waxka iyo saamuunta oo kala duduwan iyo waxaa kaloon imika doonaya inaan sameeyo dalabkooduna aad u badan yahay kareemyada wejiga oo kala duwan ka oiliga iyo ka dryga iyo ka sensitive skinka intaba kuwaasna waxaan rajeynayaa dhowaan inaan samayn doono insha allah waa tahay horta waa qaab qurux badan in qof wax dabiiciya intuu ka fikro uu usoo bandhigi karo intuu naftiisa marka hore ku anfacay haddana uu bulshada la qaybsan karayo kolley waa fikir aad u qurux badan ra'yi ahaantayda markii fikirkaasi kugu dhashay iyaad usoo bandhigtay oo kugu dhiirigeliyay inaad samayso ma jirtaa qof dhiirigelintiisa ilan qof waliba markuu fikir maskaxdiisa kusoo dhaco wuxuu u baahan yahay cid ula kaashado ma jirtaa qof adiga kugu dhiirigeliyay oo ku yidhi alleleh waa loo baahan yahay waxaa jirta inan igu dhiirigelisay waxaa la dhahaa asma sheekh aadan maxamuud asma aadan siiro markii koowaad aan soo bandhigay waxay markii samarkii iyadu timaaday markaas baan soo bandhigay kabacdi anigaa isku tijaabiyo oon ka helay kabacdina iyadaan u geeyey ilaa xaafadooday u qaybisay kabacdina feedback iyadaa igu soo celisay iyadaa igula talisay iyadaana igu garab istaagtay waxaana jecel inaan uga mahadnaqo maadaama ay ka mid tahay qofka iyadu browdka igu ah igu taageera mar walba maadaamaad hadda bilow iska tahay qofkuna markuu wax bilaabo arqalada
عرقلده فربدن با كهوريماتا ان ما جيران عرقلده كهوريميد ان او ان كهوريمينتا سمينيس قلب كان ما دام انان هيسنين قلب ان ورشده انان هيسنين دو وحي باين مركا برودكت اما عاد سمينيس وحصو صار ان ورشده هشو مركا ما جيرتا وح عرقلده كهوريماتا انت قلب كان سمينيس waxa jirta aqalada iga hortimid wax weyn laakiin igu ma haysto machine aan hadda ku sameeyo waxaan ku sameeyaa small machine dirtu way kala duwan tahay qaar waxay u baahan tahay in la qalajiyo qaar waxay u baahan tahay in aan machine ka weyn aan hadhuurka lagu ridqo aan ku ridqo qaar han machine bay u baahan yihiin so alxamdulillah laakiin taas waan ka baxay laakiin waxay igu haysa dib oo kala de markaan magaranaysa qof oo dukaanka kama ku emergency soo dalbado waxay igu haysa dib inaan u diyaariyo qofkii وقت يار إنه كدي ياري وحي جو قالتها وقت بدلنا كدي ياري ما دام وقت جا أنت على أج وبهي هاي إن هوش أنت على أجنا عيك عمر يسو وقت أنت هلا أج بي جو قالت عمر كدلب كي ما دو إن نجو جيسو قبت لقى صوت البضاي أنت بدلنا ورتا أون شقة يا لبدا قلين بقى مركا واحد سكوت ضيع إنا سمايو خميس تيجي معاه وكلا لبضاع عشو عن شانس كاستوعي إن سمايا مركا وحي جو قالتها يو كلا يمكا هدو مانتو كلا دو تكان كي كجو وحي كورنين إسلام مركا بنوكين markaas sida maanta oo kale igu dhacday anigoo shaqadii joogay la soo hadlay waxa igu yareenankii alaabti ma raba ay keen waxa igu qaadanaysa marka one day inaan qaato one day bay igu qaadataa marka inaan diyaariyo marka inta badan waxaan isku dayaa inaan khamiista iyo jimcaha aan fadhiyo aan sameeyo dalab badan in case cidii u baahata inta badan order baan ku sameeyaa siday kolbo ugu baahan yihiin haa unbaan ugu sameeyaa dalab ahaan baan ku sameeyaa bal maxaaf markii bulshadii sida ugu baxdo in maxaafal ciriso kaaga yimaaday in inta badan dadku maxay ka yiraahdeen kariimyadaada marka lagugu soo celiyo falcelis dad badan ma isticmaalaan dad badan ma u yeedhaan oo ma ku yiraahdaan waxaa goon ka helnay bal marka koobaad ay habluhu saa u qaataan mar koobaad hadday one time isticmaalaan way ka helaan markaaba way isoo jawaab celiyaan waxay igu dhahaan waan ka helnay marka anigu weli maan samaynin show waxba maan soo bandhigin laakiin iyagunbaa isku sii sheegsheegalay qofka in case qofka iga qaata maanta uu ka helaa wuxuu soo sheegaa saaxiibkii kabacdina qofkaas wuxuu igu soo celiyaa feedback fiican wuxuu igu dhahaa waan ka helay waxaagii mise saaxiibaday baan ku wadaa iyadna waxay rabtaa inay iibsato soo dadku iyagaas ku soo sheegsheega inta badanna waxaa ii yimaada aroosadaha aroosadaha aad baan uga iibiyaa scrubkayga inta ugu badan uu iga socdana waa aroosadaha iyo hablaha caadigaaba waa tahay kan oo kale wuxuu ka mid yahay wax soo saarkaaga iyo waxyaabaha samaysay waa scrub ama kriimyada habluhu ay marsadaan ay u isticmaalaan si isugu qurxiyaan buu ka mid yahay waa body scrub jirka loogu talagalay wejiga meel kastaad u isticmaali kartaa waa tahay bal waxaad nooga sheekaysaa qaabkaad u samaysay waxyaabuhu ka samaysan yahay intee dalka laga helaa inteebaa muxuu ahaayey aan dalka laga heli karay wuxuu ka kooban yahay 24 ingredients waxaana sida ma halkan ku arkaysaan ku qoran warda dilka aan honey body scrub waxaan ka sameeyaa ugu badan waxa weeyaan malab iyo dilka dilka waa geed ay suudaaniintu isticmaalaan bukhaarka waxa kaloo ka sameeyaa like oo ku jira sugar way ku jirtaa olive oil way ku jirtaa sea salt ku jira almond oil way ku jirtaa ginger ku jira beans ku jira kuwa inta ugu badanna waxaan ka helaa dalka like asli milis baan ka helaa like inta ugu dhowr geedo ka mid a na waxa laga keenaa xagga dalka dibaddiisa laga keenaa waxa jira hablo badan oo iminka aan fahansanayn oo isticmaalaya kimikaal say naftooda ugu qurxiyaan dhibaatooyin fara badan aad arkayso iyo wejigoogii finan badan ka soo baxeen aad arkayso iyagoo qaarkooda jirkoogu aan qurux inta raadinayeen ku sifool xumaadeen balabahaasoo kale maxaad kula talin lahayd bismillah waxaan kula talin lahaa hablaha isticmaala kimikaliska inay iska joojiyaan oo ila eegaan daashigan dabiiciga in anigu sameeyey daashigan dabiiciga wax ku sameynaya oo kale shining fara badan dead cells markaad isku xoqdid like waa scrub markaad isku xoqdid wuxuu ku sameynaya like dead cells keeni hore xagan sare dubkeena sare maqaarka uu kaa saaraya shining fara badan glowing buu ku sameynaya marka waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan kimikaliska oo isticmaalaan waxyaalaha naturalka anigu sameeyey waa made by Hargeysa made by me waa tahay aad baad mahadsan tahay waxaana kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar koobaad baadaan nahay bahda kalsan TV isku duubnaan sida quruxda badan aad waqtigaaga noogu soo hortaado oo mashquulsan aad haddana jeclaysato inaad kala qayb qaadato waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa waxyaabaha dabiiciga aad ku fikirayso adigoo ah qof dhalinyara si aad bulshadaada ugu soo bandhigto aad iyo aad baad mahadsan tahay Werda gacmo fura kusoo dhawo mar kale habiibtii.